أمبassador محمد علي وعبد المشرح حمد حين كحجين كحزب معارض كوطني ومانتا وربهين تأكل أهل يي حفيز كحزب معارض كوطني وكل يهي مجالات بورما أي واحد مركز يوجه الرئيس يسولت على وكه الله حالة جودة قبل كأول اللي جودها سومالي لان وحنا ولا للاعل علوسوس الجدي حكومة مدحين موسى بيحي عبدي وحنا سيبت الرأى إن دوانها الله لها قبل كأول isoo gobolada uu la mid ah dhibaatooyin ka taagan buuq baa jira hadda dadka ay yiraahaan qaar jabhadaaba jiraba gobolka waxaan hubnaa oo aan ognahay muddo sanada waliba gaar ahaan intii dowladda xukuumadda kulmi ay jireen inay dadku aad u cabanayeen tabashooyin badan ay soo gudbiyeen qoraal lagu gudbiyay laakiin wixii ay sheegayeen ay ka cabanayeen deg looma dhigin hadii loo dhigi waayeyna waxay keenaysaa in dadku sidii ay ku muujin karaan tabashadooda iyo cabashadoodaba ay ku dhaqaaqaan humarayo bariga galbeed baan waxaad aragtaa oo aan muran ku jirin cabashada iyo tabashada inay meel aad u fog gaadhay 29 sannadood kadib dowladnimadii Soomaaliland la soo noqotay waa arrin aad looga xumaado horumar baa la sugayay rajay ummadu sugaysay in maanta la yiraahdo gobol heblayna jabhad baa jirta gobol heblayna way kacsan yihiin dadkii gobol heblayna sidan u yahay oo meel dalkiiba aad moodo in la yiri kala socdo oo la kala dirayo oo dalkiiba marayo waa nasiib darro weyn mas-uuliyaddana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay hoggaaminteedana uu hayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha waxaan leenahay haddii ay sidan ku sii socoto dee cidlaad ku soo hadhi nin walba meeshii uu isnaf moodana waa tegayaa la wada joogi maayo waxa muddo laga cabanayay wax lama wada lahaa waxa muddo laga cabanayay oo dadku tabashadooda ahayd war cadaaladda ha lagu simo dadka oo cadaalad dadka cadaalad baa dalka lagu hagaa tiim hayno gobolada dalka badankooda maanta sida yihiin waan ognahay ama jabhada lagu sheego ama wax ka hooseeya ha lagu sheego ama wax ka kadeedan ba ha lagu sheegee waxaan muran ka jirin oo aan wada ognahay xaqiiqada dalka taala inay taalo meel aan qurux badnayn haddii ay sii socotana ilaahay ay nooga saaro dhib sidoo kale isagoo sii wata kulan warbaahineedkiisa مشرح مدى حين كحجين كحسب كمعارض كوطني أي واحد وشجع إن لجهر استعج يسجي قدومي أحسب كمعارض كوطني قبل كأودل بقشة وجود تجين حل بانا كحنا حبس كمجال دبور ما وحنا وارن تاسي وقت المامي ناس كسوة شيء ده كارهن تقبل دبور ما يضن حسنات دين لجا قاضي وحنا نسيب ترى أنا جو ما نتلاس على قدومي أحسب كقبل كا إن أنا سكوت ديني إن أنا صعب بوقن ما وحنا وقعد هلا بس عضوض oo kulba warqad la noo dirayay arji soo qorta maxkamad taga xaggan taga markii dambe la noo diiday waa nasiib darro waxay ka mid tahay caburinta dadka lagu hayo soobna garan waa dembiilaya haddii dembi leeyihiin maxkamadda la taagi lahaa laakiin xaq bay u leeyihiin oo xaq baan anagu leeyahay ka xisbi ahaan iyo ka shaqsi ahaanba inaan soo booqanno soobna noogu diidayna garan maayo waxa muuqata haddii dhibaatooyinkaasi socdaan caburinta iyo xadhigga iyo dhegaysi la'aanta dadka lagu hayo haddaan la daynin hadhow dhibta timaada madaxweyne aadam dib darro ugu dambeyntii musharrixii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambassador maxamed cali wa cabdi ayaa waxa uu tacasi u diray qoyskii saddexdii caruurta ay kaga gubteen dabkii ka kacay guri ku yaala magaalada boorama sidoo kalena waxa uu carabka uu ku dhuftay colaada daba dheeraatay ee ka jirta ciil afweyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii caruurtoodu laba maalmood ka hor ku gubatay guriga magaalada boorama ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay caawad khayr qaba u siiyo shimriga maana ka siiyo soomaalilandna dhammaanteed waxaa kale oo aan aada uga xumahay ilaahayna ka baryayaa colaadan dami weyday ciil afweyn in ilaahay faraj ummadda soomaalilandu bixiyo dadka walaalahay wada deganna in ilaahay khayr khayrka waafajiyo
هدي أي وعين دولة يهجان كلا حاجة أو كلا حاجة شيئا إن إلى هاي يجا قلوب تودا إسكسوا حاجة شيئا وعي لبتها وعمران حزين آدن ورركم مقبايا تلفيشن كعالمي جاي ستار تي في